وزارد عافمادك قلمي دوغا يامانت كالوريكت هي يدى IRC قلب يدى وين عافماد ولوغو تلقلي حرونت اللي تعال كحنونك كوفيك سغالي طبان يقبل كقل قدود وحانا داقدان يكتميد داق بحياشة GFFO وزيرك عافمادك قلمي دوغا عبدولي عبدالله جامع عيا قلب كان عافمادك قدومي مدحا هي يدى IRC قلمي دوغ عبد جمال حسن مغن يسوغو حسي إن كالمدن إنو قندو انتميد واح بادان كترتا هاوش عولوس يا وزارد كوودا حرومها قبلك يد دالك يوجرتو كهرتاق إياحا كمين تحنونك كوفيك سغالي طبان داغدان وكا كوبان قلب يد وين عاف مادة يوريجيسي هيا دا IRC ايا قايبكا عاوين تجوكتا دا هيا دو مدبا لقرب تاقنيد وزارد عاف مادك قلمي دوكسيدا بحينتا مشاراتك قار كمدا شقالها حرومها كوفيك سغالي طبان يد يعتركا حفيسكا دحيا وزارد كل هذا هاي عاسمة دا قلمي دوك مدح هيا دا IRC قلمي دوك عبد جمال حسن مغان ايا شرحي اقب كان ايا قايبها وكوكو بني هاي انتو اتحاي سبتي وحان هدو الهي راهدو ربنا انا نوريجنو اقب عافمات يو كي كورتك كورونها لو اجتمالا يان كوريجنين وزارة دا عافمات كي قلمي دوك مدن وزير اقب كان حسو جرا PPEs كي يولو اجتمالا اي محالي راه لتعالي دا كورونا فيروس كي يو كورتكيسا saas lamida waxa soo jira waxa kamida daawayn essential drugs ah oo loogu talagalay in dhaftarkeeda lagu caawiyo dadka qaba bukaanada qaba cudurka COVID-19 waxa soo kamidihiin waxa kamida gowniski isolation maxaa la yiraahdaa kabihi face maskasi gel kilo isticmaalay gacmaha iyo oxygen sidoo kale to dhamaantood waxa lagu talagalay inay ku shaqeyso isolation center ka ee wasaaradda hoggaamiso ee gobolka Galgaduud maxaa la yiraahdaa waxaana nagu taageerada bixinaya donorka la yiraahdo GFFO oo maxaa la yiraahdaa soo marsiiyay deeqdan hay'adda IRC oo wasaaradda ka caawinaysa howlgelinta isolation center ka ee gobolka Galgaduud mudan wasiir soo dhawow waxaan rabnaa inaad nagala wareegtid haduu Ilaahay yiraahdo agabkan iyo daawooyinkan meesha yaalla si bulshada loogu adeego wasiirka caafimaadka gelmidug abdulli abdullahi jaamac ayaa la wareegida qalabkan kadib xusay in wasaaradoodu muddooyinkanba ku howlaneed inay sameeyso dardargelin shaqo oo la xiriirta sidii loo ballaarin lahaa diyaar garowga iyo howlaha ka hortagga xanuunka COVID-19 maadaama cudurkan uu dib ugu soo laba kacleeyay dunida una jiro walaac kale oo aad u ballaaran sida aad ka warhaysaan dhammaantiinba waxaa dib u soo laba kacleeyay cudurkii dilaaga ahaa COVID-19 ama loo yaqaan corona viruska oo bariyahan dambe ilaa sanadka hadda ugu dambeeya 2020 ga dhibaato badan ku haya adduunka dhan ayaa hadda mar labaad dib u soo laba kacleeyay wasaaraddu waxay dib u hawlgelisay dhammaan shaqaalihii ka shaqeynayay ka hortagga cudurka COVID-19 ka ama corona viruska waxaana dib loo hawlgeliyay sidoo kale xarumihii isolationka oo laga sameeyay dhammaan degmooyinka maamul goboleedka Galmudug waxaan halkan uga mahadcelinayaa hay'adda IRC oo mar walba garab taagnayd wasaaradda caafimaadka Galmudug ka garab taagnayd inay ka support gareyso ama maarta ku caawiso qalabka ka hortagga iyo daaweynta cudurka looga hortagayo iyo inay bixiyaan incentive-ka shaqaalaha ka shaqeeya COVID-19 saddexdii bilood hadda ugu dambeysay oo ku eeg ilaa December hay'adda waa uga IRC uga mahadcelinayaa taageerada joogtada ah ay mar walba la garab taagan yihiin wasaaradda caafimaadka Galmudug waxaan rajaynayaa inayna ka daali doonin inaad sii wadi doontaan supportkaas oo haysaan wasaaradda annaguna waan idinkaga mahadcelinaynaa inaad tihiin hay'adaha kooban aan dhihi karo tirsan 2 ah mar walba u taagnaa inay la shaqeeyaan wasaaradda kana shaqeeyaan inay u keenaan daawooyinka iyo qalabka cudurka looga hortagayay iyo dayactirka xafiiska wasaaradda ee ku leedahay Galmudug caasimadda Soomaareed mar walba ku maarsan tihiin taageeradeen waxaan rabnaa inaan ogeysino dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug cudurkii dib u soo laba kacleeyay adduunka dhan buu fara baan ku hayaa waxaan rabnaa in la qaato fariimaha ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka midda dowladda federaalka iyo midda Galmudugba oo la raaco ka hortagyada iyo meeshaaska loogu talagalay in cudurkan looga fogaado sida in gacmaha la meero distansiga in maaragtay la kala fogaado 6 feet ugu yaraan loo jirsado maaragtay dadka kale u jirsata in laga fogaado meelaha karoodhka dadka isugu imaadaan fadlan
نفط هذا كيلة لأنه عذر كاس ودعه وما ذكرت أنا كيلة لأن هذا مارتي هذا وكان ستلبات هذا أود أن تانا ما سنفط هذا كوايان وما سنتهين هاي دم مرة بكم ما سنتهاي تاجر إذا شوكت هذا مرة بلقرب تاجن تاهي مرة بعد مرة صدح هذا وما سنتهين عبد الشمال يتيم كهاي دا أي آر سي لمان انتان ايو انكبرن بون لكسوغيه عبد الله ورسوم رابل شمال نيوز تي في لسوم راب.